madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi markii uu gaaray xarunta jaamacadda Hargeysa waxa uu salaa sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka biliiska jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay tufcaddii 16-aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Hargeysa oo tiradoodu dhammayd 883 arday oo 404 ay rag yihiin halka 406 ay haween ka noqonayeen, kuwaasoo ka aflaxay kulliyado kala duwan ee jaamacadda Hargeysa ay bixiso. Waxa kale oo goobta madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, diblomaasiyiin, hoggaanka asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha maqala iyo jigjiga ee dalka aynu jaarka nahay Ethiopia, aqoonyahan, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo labeenta bulshada Soomaaliland badankooda. Gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr. Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa ka warramay maraaxilka ay jaamacaddani soo martay iyo guulaha ardaydani gaadheen. "Anigoo tixraacaya qodobka 26-aad, faqradiisa 3-aad, jaantarka jaamacadda, anigoo tixraacaya qodobka 7-aad, faqradiisa 16-aad ee sanadiga isleyshanka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee mutaysateen oo ah master degree iyo bachelor degree. Waad qalin jabiseen. Waxaa kale oo munaasabadan qalinjabinta ardayda ka baxday jaamacadda Hargeysa tufcadoodii 16-aad ka hadlay wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qabbi oo ka mid ahaa ardayda qalinjabisay kuna hadlayay afka ardayda, guddoomiyaha guddida sare ee jaamacadda Hargeysa Cabdisabir Cumar Maal, afhayeenka xisbiga mucaaridka wadanay Barkhad Jaamac Batuun iyo xogeeye ku xigeenka xisbiga uu cid Naasir Yuusuf Cismaan, Maxamed Cabdi Darbo oo ka mid ah saraakiisha Talasom, iyo guddoomiyaha jaamacadda maqal ee dalka Ethiopia Master Kinande, waxaana soo dhaweeyeen dhammaantood mas-uuliyiintani guulaha ay gaadhay jaamacadda Hargeysa iyagoo ballan qaaday in qof kastaaba uu dhinaciisa qayb kala qaadan doono sidii horumarka jaamacaddani uu noqon lahaa mid u gaadha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland si shacabka Soomaaliland ay guulo wax ku ool ah uga dhaxlaan. Waxaana la idinka doonayaa in aad muujisaan wixii aad barateen waddankan sidii uu anfacayo. Waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu bartay haddaanu wax ku bedelin waxba ma uu baran. In aad wax bedeshaan oo waddankani siduu yahay aad ka doorisaan oo barwaaqo iyo bashbashaho horseedaan yaa laydinka doonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Hargeysa. Ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka waxaan ku abaalinayaa guusha maanta Soomaaliland gaadhay ee tirada intaa laga ardayda oo waxbaratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambalyadeennu carruurnaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ku faanaynaa, waanu ku dhaadanaynaa. Waxaan si gaar ah u sii taliyeynayaa odayaasha da'da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qodobkii loo baahnaa qaatado xalinta khilaafaadka oo inagu badan waa Ilaahay mahadiyo weli ma baahnay iyaga oo qolada ugu horreysa shaqo la siinayo ee shaqaalaha iyo qolada. Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ka hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka ee dalka ku soo foolka leh. Qodobka doorashada xaaladiisa meel wacan bay maraysaa. Sharci xisbiyada waxaan u soo yimid arrintii aad baan u soo dhaweynay. Xisbiyada mucaaradka waxaa ka codsaday inaanay waqtiga naga lumin dood sharci ay taa ka dulqaataan oo horay u gudbin si doorashadu u dhacdo. Waan filayaa insha Allah inaga aqbali doonaan. Taageerayaashooda waan u abeen garanay taa ka aqbalaan madaxdooda ka codsaday iyaga iyo madaxdooda oo doorashada ka gudubo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la hadlayay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Hargeysa ayaa fariin u diray maamulka ka arrimiya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Qodobkan waxa naga dhexeeyaa maanta oo aad aynu isugu qasanahay arrinteenu aad u kala fogtahay waa Soomaaliya dowladda xamar ka talisa sistamkeeda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeeda goligeed sadakaasanaysa waa iman. Caalamku saa u dhacday baa wuxuu ictiraafay tii koonfurta teenii caalamku ictiraafay. Walaaladeenna Soomaaliya waxaynu ka filaynaa oo ay gartu ahayd
إن يجوا هم تكوش أي برابنا برابنا إن هذا اللي بده هو سوين بروحه إم كنا لو وضعوا خلق قاضي هذا الاعتراف تبعه رأينا اعتراف كود السيئة أن جايشين دونه لكن هو شغل ضن ترجع هالجاي شو قمت واحد قول ده إن خرسانين إنه اللي بده هو يقول ليه كيس سوين بروحه واحد قول ده إن أنا أقول سنة صدق كسنة لو وضعك ربحنا يجوا فدرال يجوا فدرال يجوا الجمهورنا دستور كل الله يكون إليه هو مقدس ما ما يقول عدين علماء يجب اسمه أبرا وياه إيه ما يقدر يدوني يروح شيء ترى حكاية كمالدين وح يروح شيء يا ور وح قبته وعطه يقول الله يهرب أريد ترى وح ركيسة رجع ما ترى ترى هاي وح يا له قار كوزي بريم كذا كنا عاية إيران كي سلام على قاضي ما تشري ترى جبزنا ما يبغى تشري وين إيران ما يحب الأفراد يقدر وحوي وحولنا وح أمور دعوة وحي صور بقول سنة كنا في بلدنا عقلي هلا كيلو ردوان عيديد إسماعيل أكيد تلفيشك قرنك جمهورية سوماليلان حرونت جامعة هرقيسا.